halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada wariye wacalan idinka hayna arreeda waxa ugu dooroon Mareykanka oo hiilkii Ukraine u bedelay waxoogay uskaga oo uu u dawiyo Kiev oo iska noqonay hooyo ku go Ra'iisul Wasaaraha Yehuda Naftali oo laga dhigay yahay cunaha duqa magaalada Berber oo sida fiinta uga qeyliyay larka xeerka sumadiisu tahay 12 Cabdiraxmaan Ciro oo isna ku qeyliyay in dib u dhiska suuqa waahe loo daba ka dhiibay duq mooge Soomaaliland oo u qeyshatay carre adag iyadoo sheegtay in hanteeda rabtay xamar oo gelaysa xaalad dagaal iyo baaruud la isku urursanayo iyo aanteena xamar laga soo ururiyay oo ku soo shalowday Hargeysa wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeena hadii aad ku rafaado ama aad raacdo ku doonto ama reer ku xiiqdo ama meel rabaaso ama aad raran jiido ilka waa rabadaane runta ama isu sheegti haddaad magar leedahay foolasha horena midabka fuulay si ilkaha lagugu cadeeyo rabadaan uu u daando ugu horreyn daawade wararka ka imanaya magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya in kabta feygeeda lagaga taagan yahay ninkii waayahanba halkaasi ka calan waleynaya ee nafta Bennett kaasoo sida wacaaruhu bitinayaan waayay hal dheeridii gaashaanbuurta wuxuuna hadda fooda dareeba la yidhi culays weyn oo dhalin kara in wambarka uu ka dhakoobo laga riixdo tiyo la sheegayo in si weyn looga diiday dhanka gudaha dalka Israa'iil Naftali Bennett oo aan weli gaasa bixin ayaa la sheegayaa in uu ku bariiqday wax ka qabashada dhanka nabadda oo hoos u dhacday waayihii u dambeeyay xilli kooxaha reer Falastiin ee daba jaariyaha la lansanaya ay ka adeegteen gudaha dalkaasi ciyoon ayay ahayd markii la isu la geliyay dad tiradooda lagu sheegay 12 ruux oo madax madow dhammaantood taxdhiga Yuhuuda lagu abqaalay carrada laga mooroduugay duulka carbeed ee la tujilaysado kuwaasoo 70-kii go ee lasoo dhaafayba ahaa dariska caabin iyo wax iska celin waday sida Israa'iil caanka ay ka tahayba ra'iisul wasaaraha yimaada ayaa loo dhigaa qonof iyo suldaaro soo waldaamisa inuu wambarka ka huleelo dhinaca Danbari dowladda Mareykanka oo ahayta ugu weyn duulka reer galbeed ee daba haabgaasha dalka balaayadu ka durfaan dhabaysa Ukraine ayaa ku yabooday 100 milyan oo lacagta dalkeeda taas oo la taaran doono xukuumadda Kiev oo dharigu saabka ka galay tan iyo markii 4 maalmood ka hor uu duulaan ku soo qaaday dalka ka tunka weyn ee Ruushka Washington oo markii horeba Ukraine ku lahayd ku daaq tunkayga iyo tagoogeyga ayaa hadda markii la miray ku waalatay giiray dabada ay giigiile xukuumadda ina Biden ayaa lacagtan Ukraine u siinaysa sibaa la yiri ay wuxuun uga tarto hoggaamiyaha idaarada la baday isla markaana ay ugu kala wado hawlaha lagama maarmaanka ah ee u baahan hooda iyo gacan loo taago deeqdan waan ahayn tii koowaad iyo tii u dambeysay ee Mareykanku soo taarto Kiev ayaa la sheegayaa inay wax badan uga tari doonto dowladda u dambaabo Vladimir Zelensky taasoo buuxin doonta meelo badan oo aanay kolkii horeba sina u awoodayn waxaa ilaa hadda muuqata in reer Bogox ay dabada ka giijiyaan Ukraine isla jeerkaasna ay ku sii jiraan dagaalka iyaga oo garab buuxa iyo gaashaanba siinaya Ukraine oo ah waddan kolkii horeba iyaga u godob galay haddii aynu u dhawayno sidan iyo magaalada Muqdisho moorada ceelka xamar ayaa la sheegayaa inay caakiran tahay taasoo salaq weeraana kadib markii labadii caanamaal ee u dambeeyay iska soo daba dhacayeen warar dhiila leh oo aan dhagaha u fiicnayn kuwaasoo sheegaya in magaalada lala maagan yahay bala iyo xirsi calow warkii ay soo magoojisay hay'adda xuraanka ee NISA ayaa noqday mid xaajada uga sii daray oo dab iyo gaas ku sii balaliyay beladii huursanayd iyadoo beesha hawiyana bilowday inay si weyn dab ugu ilaaliso ra'iisul wasaare Roble oo la sheegay in la isula gaabinayo nabar aanu ka soo kicin waxaa la sheegayaa in habeenkii xalay ay xamar soo howlusheen camaar yari askar oo ka soo hangagaaray sidan iyo shabeelada hoose kuwaasoo xamar u yimi inay ka qayb noqdaan furdaaminta ismariwaaga taagan waxaa la sheegayaa in ciidankani ay isu diyaarinayaan sidii ay booca u kala goyn lahaayeen qorshe uu maamuday madaxweynaha milaygiisu dhamaastay ee Farmaajo qorshaha ciidamadan marya carasta ay wataan ayaa ah in 12-ka bishan magaalada la kala xiro si loo qabto wax dhoolatus lagu sheegay balse qolyaha hawiye ayaa iyaguna qaba inuu yahay isku day uu Farmaajo ku doonayo inuu talada ku sii hayso isla markaana uu cimri dherer uga sii dhigto wambarka laga fujin laayahay si kastaba ha ahaatee waxaa xoguhu bitinayaan in dharaaraha ina haya la arki doono waxyaabo badan oo la dhowrayo inay dhacaan maadaama ay suurayaan hawiye iyo xukuumadda nabad iyo nolol
أدينا عاصمالان مدحوين بيحي أيام ما أنت صوص على قيلدان وكلا درا يو أفرت بين جهوي الدنيا تاسو لقى درامان يو إن يوحون كل سوي تالان قارهان ندول كدو تذبحيا قرال عبودة مدحوينها كسو بحيو نقول كميدي سو قاري كنا صوتي بداي كرشين تاور قبط قيتار تيفي أيو مدحوينه كقور رمي وحي كدا عاي سوقي دب كلها في إيواهان سيدا موت كبرو راي حد جيسا dadkii wax ku noqday iyo waliba waxyeelada ka soo gaadhay dawladaha hoose iyo tan dhexe madaxweynaha ayaa sheegay in suuqaas lagu waayay adduun lacageed oo dhan 2 milyan oo doolarka bidaarta la ah halka ay ku qoomeen isla markaana ay ku caawameen 720 qof oo aanay dhimasho jirin waxaa sidoo kale qoraalka lagu xusay inay suuqaas ku huruushoodeen kuna basbeeleen daasas iyo dabakaayooyin ama kabadhayaal tiradoodu dhan tahay 5,000 oo meheradood sidoo kale qoraalka madaxweynaha waxaa lagu sheegay in baaris la galiyay wixii suuqan dambaska ka dhigay ee la iska soo dhigay taasoo maalmaha soo socda la yiri in warfidiyanada la wadaagi doono ama loo sheegi doono qolyihii loo xilsaaray oo ahaa ciidanka nabadgelyada waxyeelada dhaqaale ee suuqan geystay ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay 60% dalka oo dhan khasaare soo gaadhay halka 40% ay dowladda hoose sheegayso wixii ay halkaas ka ururin jirtay gaar ahaan agabaraha iyo cashuurtii laga qaadi jiray waxa uu madaxweynuhu beesha carreed ka dalbaday in sida ugu suuragalsan uguna degdega badan wax loola soo gaadho si looga kabto arraxda dhaqaale ee Soomaaliland ka jabtay iyo weliba dadka caydha noqday ee dariiqyada tuman kadib markii dabku ruugay wixii ay ku meermeeri jireen iyo ganacsigii ay kala rogrogan jireenba waxa uu baaqan noqonayaa kii ugu ballaanaa ee uu duulka dhowrtada hafarka ah iyo baajeeriska soo yuuba loo diro tan iyo markii uu qarxay holeecii suuqii Soomaaliland ugu caminaa ee waaheen ka dhigay qabay urugubo weli daawaday halkaad nagala socotaan Watar TV iyada oo dadku u jiifaan tiiraanyada iyo gubdahanyada gubashada suuqii Hargeysa ugu weynaa ee Balalay ayaa dhinaca kale qolyaha siyaasiyiinta sheegta isku tuurtuurayaan caanteynada iyo dhexdaloosha loo dawerinayo dadkan cayroobay halkii ay wax taaran lahaayeen ama iskaga aamusi lahaayeen haddaba guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro ayaa waraaq ku soo qorqortay hadallo uu ku dalbanayo in duqa Hargeysa loo wakiisho dib u dhiska suuqa waaheen wuxuu sheegay cabdiraxmaan ciro in loo sheegay qolyo doonaya inay talada maroorsadaan wuxuu sheegay inuu labadiisa dhaayood soo saaray dad cayroobay oo dherigu saabka ka galay sidoo kalena aan iska furin oo iska faydin wuxuu sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee soo eegay markuu suuqu gubanayay habeenkii masiibadu dhacday suuqa waaheen waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday waxaan indhahayga ku arkay duunyada gubatay waxaan dhagahayga ku maqlayay codadka dhiilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa murugada iyo ku taalada taallay halkaas oo runtii taabatay waxaan maraka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayay si loo sabato bixin lahaa hantida inaga luntay balse nasiib darro dadaal kasta oo la isu geeyay waxaa ka awood batay qadarka Alleh waa in dib u dhiska suuqa waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa dowladda dhexana ay qaadato doorku shuruucdu siinayo arrintan uu hadda wadwado Cabdiraxmaan Ciro waxa habeenkii xalay ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo dhayda ka cadeeyay inuu u daba fadhiyo dib u jagleelka suuqa waaheen guddida uu madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay shaqadani bismillaahi raxmaani raxiim aniga dadkayga way yaqaanaan nin xil jecel ma yihi waxaan ibaan isleeyahay malaha soomaaliland dadka jooga dadka ugu necab ama xilka ka cararaan kuwa ahay sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maarinimaduna cidna furitaan weynay waxaanu ahayn oonu doonayna inaan xilka la dhisno aniga ma aha kabguddi la magacaabay darajo ku doonaya xilligan lagu jira nin garanaya baan ahay anigu waxaan ummadayda ugu bishaarinaya una sheegayaa una ballan qaadayaa hadday ugu qabsato inaan u noqdo dhulxaare waxaan u ahaanayaa dhulxaare qof walbana mas-uuliyadda la saaro ee loo doorto ayuunbay tahay inuu guto hawshan la hayana waxaa guddoomiye nooga ah oo nagu daba fadhinaa wasiirkayga diinta iyo awqaafta waa ka nala jooga shirkan isaga daadiinayay marka adir ma jirto meel aanu ku abaabulina dadna ma jirto maalintii dadka la abaabuli jiray ololana maaha nin waxaan ahay maalintii uu kambeynka ku jirayna garanaya waqtigu ahaa maanta uu mas-uuliyahayna waqtigeeda garanaya maalmuhuna u kala socon yihiin ninka ku celiya baan ahay nin kale yaqaan baan maalmaha marka maanta ugu dambeyntii daawadee duqa magaalo xeebeedda Berbera oo isa soo taagay badda cagaha geli habeenkii xalay ayaa isaga oo dhiraha jiidaya oo aan lahayn meel la saro wuxuu sheegay inaan la aqbali doonin furista iyo falama gurista ama in la fahambiyo xeerka simadiisu tahay 12 ee midaynta cashuuraha degmooyinka Soomaaliland cabdishakuur cidin ayaa sheegay in degmada Berbera uu sadbarsiinyo arrintani u siiyey xilligii uu midida daabkeeda hayay madaxweyne maxamed xaaji ibraahin cigaal
وحو شاقين هادي برعوه أي لسيناتا بربرا وحوله هيدو لغو عشورة بربرا أي لنقطوه آني سومال لانسي شري دونين سيدو كلانا آني وحبه وكلا درير دونين إياق إياق ديقا مدا كلا دقمين كان دقمين كميدا أي أولايسي وبرلما كوتكتي أو شاكتين مقرانا ساعين حق أي ليهن وكلا كأيهاي رنتي دواء مرحادة انكسو قلت مني ومبعنين أكون أغنو اللي ركبا ديبسوك عيهات أنا مركلا مركا وحوقا ما ترهو باتلا حركة لغاية حرتو عرف اللي أدام مليانت عشورة وطيلة على قلبي سبا دواء هو صحيح حركو ديبوح لك يعني لو تونتري بالك يعني سوالي تونكي بالانسحي دقمين كقون دي العين دقمين بقون دي أيو دي شرع قول ديقيا وحركة نسينيا رنتينا وزارة دارنا بدون تبادان لير كرايسا وده شرع قسينيا way qorsheysay digmooyinkii yaraa ana sara loo soo qaaday digmooyinkii waaweynana clear code waxay qaan jiray hospital looga dhigay wuxuu sheegay inaan koob laga dacaaman doonin caanteenada berbera ay murbiska ku heshay taasoo maanta loo soo dhigtay wuxuu sheegay in lagu laaban doono habartay habartay iyo wixii laga soo gudbay sula wuxuu sheegay in ciidan inuu isbaara dhigan doono oo uu lalansan doono daba jaariye iyo nur madoobe sidoo kale uu weysada biyeysan doono isaga oo si hardafi doona qorqor rasaasa iyo gaawada biya marka kastanku demeelaha digmada digmooyinka hadduu kala qala batay digmada xaq u leh waa xaq u leedahay strategic fog oo waqti hore la sameeyay way heedo maxaan ku raadaa in dalku dib u soo kabto sala u soo kaco dalku oo markii maxaa la xajbaayay waqtigan xeelad waqtigii dowladdu soo sameeyay dal aqoon iyo cilmi laba ayaa dhisay ma jirto degmo kastankeeda ku qataa degmo kastaaba lacag ka hesha taas marka waxay furi doontaa oo ay ku keeni doontaa khalkhal hanaanka maamulimka loo jira ee habanaanka wanaagsan waxa suurtagal in dib soo celiso daydaga oo degmo kastaaba isla dhigata dadka lacag loo leedahay degmada berbera adeegyada aasaasiga lagu qabtaa ee shan degmo ka culan yihiin ee caafimaadku ku helaan ee waxbarasho ku helaan ee biyo ku helaan ee wado ku helaan marka la yado codka loo qeydinaya suurtagal ma noqonayso degmo kastaaba wax dhigan doontaa sabteeda taana wax ka mas'uuliyadda khalkhalkaanta waxaan aaminsanahay shuruucda intaa wuxuu ku daray in dalku yahay berbera iyo waxa soo raaca loona baahan yahay in iyaga mooye aan cid kaleba noolaan isaga oo ku gabiyay marsada berbera maalintii malagu soo jeexay midigtii subeer buu ku dhacay malabkii doocaan waxaa maqlay arkay iyadoo uu leeyahay xoolaha burco suurtagal noqonayso in xooluhu burco soo maraan lacagtooda berbera lagu qaato waa runtii aad ka dhacu ah oo ayaan daqa ah oo ceeb ah kala tujinaysa inaan waxba bedeleen ya inaan waxba bedelin qof qof socdaan yahay ama degan degan ku duulaya mid kale markuu burcay berbera kala jecelsanayo xisb macaalna yahay in ugu leedahay dhaawac ay ku toodo codkiisa buu ku waayaa wuxuu lahaa marka anigu waan iga cadeyn lahayn ma jirto imkaan aan ku sheegana ma jirto bale waxaanu dhiba haba la siiyaa hadii jirta iyada haba lagu wareejiyo anigu xoolaha degan ka qaadna xaqiijigo gaariga baarkin baa laga qaadaa oo magaalada dhexdeeda kana wasakh buu keenaa iyo isku buu magaalada keenaa waxaa ka qaadan 700 shilin maaligu taarifadiisa lama guudo 700 shilin waxaa la sharciyay 2005 waqtiga cabdi isbaad joogay ee 700 laga dhigay lama taabanin ilaa 2005 ilaa maanta lama taabanin isaga oo sii wada hadalkiisa wuxuu ina cidin sheegay inuu hore uga hortagay qorshaha amideynta cashuuraha degmooyinka amintii uu burcad duqa ka ahaa ina muraad oo ay farac cidila ku kala baxsadeen mar kale isagoo hanjabaya sidoo kalena dadka guwaabinaya oo leh waxaa lagu socdaa wixii aad u raagan lahaydeen wuxuu ku gabyay cabdishakuur cidin ciise muuse mooye hadday cidibo noolaato haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto callaanahay oo callaay dhalay haddaan dunidu ceeryoomin markii hadalkaasi ka soo baxay duqa berbera waxaa qoraal kooban ku soo gasangeyray bartiisa facebook xildhibaan jaamacana boodhe oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka somalilan waxaana uu ku yidhi maayar cidinow haddaad daydegii ku noqon lahayd iyo haddaad jabhad samaysan lahaydba kalfadhiga noogu soo horeeya xeer 21 golaha waa la horkeenayaa ee ku biyacab haddaan xagga rabbi laga waayin waxaana lagu maamahaa abar jecloy horta marka lagu dadelayo maxaa isla geejisaa hadalka mudanahan oo laga soo doortay bariga burco ayaa ku soo beegmaya xilli duqa berbera uu ku dhawaaqay inuu geeri ka xigo degmooyinka somaliland oo wada sinaada iyo qodobka xeer lambar 21 oo ay dawaadda ku duugaan baarlamaanka dalku mar kale waxaa isna arrintaa uga jawaabay xildhibaan jaamacana boodhe wadaad la odhan jiray salabaan siciid cali oo mar wax furay haamaha shidaalka berbera kaasoo kol dambana loo soo handaabiyey wasaaradda diinta iyo awqaabta somalilan oo looga dhigay agaasimo guud intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa maxamed aadan dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulanti diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebee si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo joogaa guryahooda waxaad ka helaysaa alxarameyn qur-aan islaamic online
حفتي قرآن كي برشا حكيم كي حسنات كدعادي حديثي رسول كي حساباتك دنيديو حقوق دي شريعة هدي حيسكو قولو حفتي عرورها إلا لقوم حوري الحرمين كحادري هدا دو قولمون تاي برشا دين تقراد كاقا وقابتبا قرآن كا لوقضة سورة ده أفقا عربي كا برشا حديث رسول كا إيا دمان علمي كا دين تقبرو أديقو برادة دا تشوغا الحرمين وكو فضودين دون تا دل يدبد با برشا دين تنصوبا كالحرير وحفافاين علينا دا شاشد دا كاقا مقضة الحرمين قرآن إسلامي أونلاين.